aan gudoomiye shuuta iyo gudoomiye liban iyo maya moos cunna anagu dadkan us cunna ma dadkan gaalada leena dadkaas ma mudane gudoomiye waxaan ahay nin siyaasi ah Soomaaliya raba wadanka in uu xilka qabto waxa la rabaa marka aad soconayso bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kale to loo baahnay marka mudane gudoomiye Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutaallima Soomaaliyeed dooniyo wadankiisa inuu hagaa ma waxaad u xil saaran tahay qof kasto Soomaaliya inuu ku cadeeyo in muslim yahay inuu asku shaq ma aan saaran tahay ma yimid gudoomiye ma xil saaran aan waxaan isticmaalnay aan mudan gudoomiye aan waxaan rabaa in aan meesha taalay ku daro maanta caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations Charters iyo sida qoran nooma qorna hadda in Soomaali boqolkii boqol ay muslim tahay macalaasaf waan jeclaalahay in saas noo qoranta laakiin nooma qoran aniga Sufyaan Sheekh Axmed aan ahay shabaab ma taageersani weligay xiriir lama yeelan ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalinta waxa weeyaan waa dagaal ku jiraan waa sax dagaal ku jiraan xidda dagaal waay laakiin dagaalka ma taageersanaha maya dagaalka ma ku qancsanaha maya ma ka xunahay ha boqol mar aan sheegnay mar uu soo qaadan hal fiidiyo kamida inta aan leenahay waa ka xunahay ma taageersanin mana rabno inay dhintaan waxaan rabaa marka mudan gudoomiye inaan ku soo gabagabeeyo anigu ma ihi nin takfiiri ma ihi nin raba wadankaysa inuu burburiyo waxaan wuxuu soo baranayay dhowr iyo soddon sano inaan wadankayga hoggaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto maxkamad ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military waa maxkamad military gaalada musuulmaanka iyo ogolow marka hore shaqsi inaan ka jawaabo madan gudoomiye okay waxaan rabaa marka arintaas inaan cadeyn rabaa because wareysiga marka ku jirtid iyo marka maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waa isku mid ma aan wareysiga marka ku jiray wariyuhuna dan u leeyahay ana dan aan leeyahay hadda marka aan cadeeyo marka maxkamadaha Soomaaliya maanta waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda nidaamkii uu dejiyay ninkii gaalka ahaa 1916kii xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo qof Soomaaliye mudan gudoomiye uusan fahmi karin intooda badan waxaan daba soconahay taas weeye maahan gudoomiye shuuta iyo gudoomiye liban iyo maya moos cunna anagu dadkan us cunna ma dadkan gaalada leena dadkaas ma mudane gudoomiye waxaan ahay nin siyaasi ah Soomaaliya raba wadanka in uu xilka qabto u tartamaya wadanka inuu madaxweyne ka noqdo xisbi sameeyay waxaan rabaa waxa aan iraahdo baritoole in isaga daba iman hadalka aan leeyahay waa hadal calculated oo nagu tala galay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba iman kara ama qalad igu keeni kara waxaan aaminsanahay darajadaad waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay ninku markuu uu u socdo inuu wadanka u tartamo ama xil u tartamo markuu u socdo waxaa la rabaa markaad soconayso bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kale to loo baahnay marka mudan gudoomiye Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutaallima Soomaaliyeed dooniyo wadankiisa inuu hagaa jacayl wadankiisa iyo diintiisa waad kartaa wadankaygana u shaqeey ma ihi qof wadankiisa dhib ku ah waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa waxaan diyaar u ahay aan ugu jiraa shaqadan ku jiro inaan wadankayga qaybta anigu aan ku leen ka badbaadin mudan gudoomiye anigu waxaan ku soo karo wadankan asagoo barwaaqa asagoo nabad isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato lacaytamo dagaalkaynu intaas u yahay waxaan rabaa wadankii aan aqaan madan gudoomiye waxaan rabaa maxkamadda sharafta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida inay xorriyadeyda isiiso su'aashaad in ka jawaabaya lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waqtiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay inuu xambaarsanaa wadankayga iyo dadkayga oo maasanta shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah